hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Soomaaliland oo ay weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxa ay maanta tacsiid hiiraan la u direen ehelada qaraabada bahda dhaqanka Soomaaliland ee uu ka baxay Allaha uu naxariistay Sultan Ibrahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Soomaaliland oo habeenimadii xalay ku geeriyooday dalka Turkiga madax dhaqmeedkan iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen wanaagii Allaha uu naxariistay Sultan Ibrahim Jaamac Samatar وحين الشيغان إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون معانت هلكن وعن تعسيدي سوچوغنا ورالك يو سلدان كي قود سلدان إبراهيم جامع سمتر ويتيسي حالي ربدان كود يدي كن نقطي ودك تخرج وحن لينا هاي ورالك يو الله هون حريستو إهل كي تركدو كتك سمريا من الله كسيو لما أنت يد بسمريا من الله كسيو dalka iyo dadka sabir iyo Allah ka siiyo tan ballaaran buhaayo laga sheekeyn maayo gabadha yar ku haysa tukriga ee halka uu geeyay dhaqtarka ee Ilaahay TC ay ku noqotay Ilaahay ha caafiyo Ilaahay ha u naxariisto adaabta qiyaamiyey taqabriga Allah ka nimad geliyo Ilaahay qolka saabidka ha waafajiyo malaa'igta yuuna ka argagixin Ilaahay idamkiig marka qabriga la dhigayo warisadii wixii uu dhalay iyo wixii la dhashay iyo wixii u dhow oo dhana samir iyo iimaan jamiila Allah siiyo anagana samir iyo jamiila Allah naga siiyo walaalkayuu ahaa isku hawl baan ahayn isku hadaf baan ahayn wax kasta wada qabaneynay maslahad kasta iyo dhib kasto dhacda dhab baan uga soo wada jeednay Sultan Ibrahim Jaamac Samatar waxa uu ku geeriyay wadanka Turkiga Ilaahay uu naxariisto jannada Allah ka waraabiyo jannada Allah ka waraabiyo wuxuu ahliyay Soomaaliyeed wuxuu ahliyay Soomaaliland dara wuxuu ahliyay dhidac walba uu buuxa waxaan iyo xaruu ahaa maanta waxba kuma taale Allah u naxariisto jannada Allah ka waraabiyo Ilaahay jannada ka waraabiyo Sultan Ibrahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday wadanka Turkiga Allah u naxariisto ubadkii oo wariya ka tagayna Samiriyey baan la ka siiyo innagana Samiriyey baan la laga siiyo gobolka Allah ka siiyo Soomaaliland Allah ka siiyo awlaadii iyo wariyaha uu ka tagay ee aan ku sabrinay rugrugin si gaar ah ugu taxsiyeynayna ee dhammaan beelihii uu idmanaa ee doortay iyo kuwii guud ee uu taladooda ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee gobolka iyo kuwa Soomaaliland ka mid ahaa sabriyey baan iyagana Allah ka wada siiyo Ilaahay ha naxariisto martidii nabad gasho Allah ka yeelo martidii nabad gasho Allah ka yeelo shidada qabriga Allah ka nabad geliyo shidada qabriga Allah ka nabad geliyo wasabida qadamana Ilaahay ha usugo qowlka saabidka Ilaahay ha kusugo Ilaahay ha kusugo balse caynkaas Ilaahu naga aqbal baan leenahay waa maalin Ramadaan waa maalin marsaba leh Ilaahay ha u naxariiso haliyeyga Allah ha u naxariiso tiir weyn buu haayo la jabi doono la yaqaanay buu haayo Ilaahay sabiriyey bal isagana arsiyey inagana beddel khayr qaba Allah ina siiyo jannadana Allah ka waraabso sidaasaan ugu ducaynaynaa samiriye iibaan Allah inaga wada siiyo Sultan Ibrahim wuxuu ka baxay salaadiinta geeska Afrika gaar ahaan salaadiinta Soomaaliland gaar ahaan dhaqankii awdal ayuu ka baxay kama bixin uun qoyskiisii uun kama geeriyoonin Ilaahay inta uu ka tagay samiriye iibaana ka siiyo isagana naxariisna Allah ka waraabiyo waxaan u joognaa waa tacsida geeridii ku timiday Sultaankeenii guud Sultan Ibrahim Jaamac Samatar oo runtii maanta Soomaaliga afka inta afka Soomaaliga ku hadashaba ay maanta u tahay maalin aad iyo aad kulli geeridu waa xaqi la sugayay oo nin walba uu dhimanayo la ogeeyay laakiin maanta waa maalin meel walba laga tabeeyo Sultan Ibrahim Jaamac Samatar geerida ku timid runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto inuu jannadi firdowsaad geeyo Sultaanka si dhintay Allah u naxariistay waxa weeye Sultaan qiimo badan oo waxa weeyaan xaq u diri lahaa oo ummadiisa in badan wax u qabtay Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu ummada cid kale oo khayr la ugu bedelo waa rukun ka baxay dhaqankaas awdal marka Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu naxariisto jannada uu ka waraabiyo Daasiis Ciige wararka Boorama News Boorama